shirkan jira ay doosay wada jira Muqdisho ay ugu qabteen madaxda ururada saxaafadda, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinada iyo ehelada wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka jaraa'idu ay ka hadleen qaar ka mid ah madaxda ururada saxaafadda iyo agaasimayaasha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in daliilo badan ay ka tabanayaan dowladda Soomaaliya, iyagoona dowladda ku dhaliilay cadaalad u helidda wariyaala dilay iyo kuwa xabsiyada dowladda Soomaaliya weli ku xiran. Dowladda Soomaaliya ayay ka codsadeen inay ka jawaabto codsiyo ay u gudbiyeen 3 May ee bishan oo laga joogo muddo 15 cisha, isla markaasina wax jawaab aysan ka helin madaxda ugu sarreysa dalka. Maalintaas way dhaweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo waqtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin. Marka laga reebo warqad yar oo 2 paragraf ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedeynaynaa Shabaab, ninkan waa la yaqaanaa, wariye u ahaa idaacada kala duwan uu ka shaqaynayay, ilaa hadda cid dambi ku soo oogtay ma laha. Marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmarayo. Madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer uu maaragtay iraahda, wuxuu aad Twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin, laga shaqayn doono in dib loo habeeyo, inaan wariyaasha maaragtay aan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay hadduu intaas gartay, laakiin maxaaba gaarayo xeerka ciqaabta? Qofkii haddiiba la haysto 7 cisho oo aan wax maxkamada la keenin, waxaa lagu xukumi doona maxay taraysaa? Sharcigii lagu tuntay, dastuurkii lagu tumanaya. Taasoo micnaheedu tahay in 100% wax ku dhow in kiisaskaas aan la baarin, maxkamad la horgeynin, dadkii dadkaas laga dilayna aan cadaalad loo samaynin, bal ee dadka wax dila ay magaalada iyo suuqyada si joogto ah u maraan. Mayd waxaa la yidhi waxaa ugu dhow kii u dambeeyey ama shalay kii dhintay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo magacyada suxufiyiintaas qaarkood oo sawirada halkan yaalla ay ka mid yihiin Saciid Yuusuf Cali, 4 bishan aan ku jirno May ayaa la dilay. Dhinaca kale, agaasimaha Radio Risaala Maxamed Cabdiwahaab oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay dhibaatooyin badan ay ku hayso wariyaasha Soomaaliyeed, isagoona agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ku dhaliilay in cagajugleyn toosa uu ku hayo madaxda wariyaasha iyo xarumaha qaar ee dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan caddeyno 3 May sida uu sheegay macalimu, waxaan soo saarnay baaq, sidoo kale waxaan u dirnay dowladda federaalka Soomaaliya cabashada aan qabno oo qoraal ah adduunka oo dhan ugu haystaa, oo qodobadu ay ku qoran yihiin, oo waxa aan ka sheegnay ay ku qoran yihiin, oo idaacadahaas ay ka mid yihiin, wariyaasha ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan 15 maalin kadib inaan hanjabaad iyo cagajugleyn ay naga soo gaarta mooye inay hal tallaab oo ay dowladdu ka qaaday cabashadii aan u gudbino xafiiska madaxweynaha taalla inaan la haynin. Aabaha dhalay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, isagoona ka hadlay kiisaska dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay wariyahaasi in ay ahaayeen kuwa been abuura, isla markaasina maalinba maalinta ka dambeysa wiilkiisa loogu hanjabayay in la gelin doono kiisas uusan weligii ka bixin. Ayuu weerar ku soo qaaday isagoo ciidan wata taliska Niisa ee Shibis. Maxamed meesha laga qafaashay waajibaadkiisa sababtana markuu soo gutay kadib xafiis meesha ku yaala Baranje ah oo meesha aniga aan ka abaabulay ay ka qafaasheen, ayagoo dhowr ah baabuurkii xoog ugu riteen. Wadaad meesha xafiiska la joogaya wuxuu weydiiyey war idinka yaa tihiin, maxaase ka riftiin? Markaasina annaga Niisan ka mid nahay. Okay, waa isoo wacay odaga, waa isoo wacay, wuxuu yiri inay wiilka waa laga watay wiire Cabdiwahaab, sidaas la soco. Sucuudi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.